qaar kamida madaxdhaqameedka iyo waxgaradka beelaha gobolka sanaad isla markaasina kamida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta kulan degdeg ah ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeyn ba ka hadlay Caleemo Saarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Abdi ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyagoo sheegay inaanay jirin cid siyaasadda ku metesha uga qayb gashay Caleemo Saarka Hargeysa ka dhacay waxayna dhanka kale madaxdhaqameedkan iyo odayaashani sheegeen inaanay waxba iska bedelin shirkii taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee Ceerigaabo lagaga dhawaaqay ayna ka siman yihiin taageerayaasha kale ee xisbigaasi isla markaasina ay socoto qabanqaabada shirkaasi iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa hadalladoodii kamid ahaa annagoo ah waayeelkii iyo waxgaradkii guddidii guud beelaha habar yoolis bari inaanu hawshii iyo barnaamijkii reerku lahaa iyo taladiisa ay taallo gobolka Sanaag Ceerigaabo cid meel kale joogta oo magaca ku mateli karta meel kastoo ay joogaana oo wax maandheyda naga haysataan aan jirin waxa weeye kamaanta Caleemo Saarka madaxtooyada ee Muuse Biixi cid naga joogta oo hadda xaggaa nagaga maqan oo nagu mateli kartaana ma jirto Caleemo Saarka Muuse Biixi lagu Caleemo Saarayo Hargeysa nidaamu anagu shaqo kulan horaan u cadeeyay maaha mid habar iyo nisbi lagu metelayo cidda joogtana maaha waa mowqif cad oo aan mar rabiyo ka dhibaanahay gogoshii sidii uu taal shirka aanu hore ugu baaqnay dadka una wada tashi ee gobolka Sanaag gogoshii sidii uu taal waqtigeeda iyo xaaladda si hore loo sheegay iyaduna hore waqti dhowaan soo haday Alla ilaahdo inaanan shirkii hore baaqiisii uu halkiisii yaallo muddoynta iyo wax walbana waxaanu isla sugaynaa ilaa shir buu ahaad uu guddoomiyihii xusbiga ka waayeelyahay soo noqodkiisa ayaanu sugaynaa halka kan guddida halkan isugu timi oo habar yoonis bari ka kooban sidaa hore loo soo caddeeyey had iyo jeeraale gobolkan wuxuu dib ugu dhacaa marka doorasho timaado dad yaa ah oo yahdaana wax matelaya hadhowtuna waxba qaban haddaanu nahay gobolka Ceerigaabo habar yoonis bari beelaha habar yoonis bari cid naga mateli kastaa halkaa oo odhanaysa annaga ka mas-uula maay jirto talada iyadu waa talada go'aansan ee odayaashu ka hadleen ee sida mugala uga hadleen weeye talada iyadu shirkana waa kii hore loo cilaamiyey xisbiga wadani ee sida loo cilaamiyey ay tahay waxay habar yoonis bari gogoshii heedhe masiirka dalkan u yaala halkan ay gogosha taalla sidaa loo sheegay ninkalo meel kale ku metri karaa ma jiro sidaa odayaashan u sheegeen meel kale ku metri karaa ma jiro sidii nidaamka hore loo sheegayna beelaha kale iyo shirarka kale nidaamka risiiga u taagan yihin annaga oo guddoomiyaha habeen isbare baa taasaanu caddeyna cabdiraxmaan axmed ilsar star t v magaalada Ceerigaabo